assalaamu calaykum. kulanti wanaagsan dadka xiiseeya muuqaaladeena meel kasta oo daafaha adduunyada ama dacallada adduunyada ka joogtaan. waxaan hawada idinka leeyahay maalin iyo habeen, hadba xilliga ay kuu tahay, ha kuu wacnaado oo ha kuu wanaagsanaado. aniga hadda muuqaalkan xilli subax ayaan duubayaa. haddii fiidiyogani aad subax daawanayso, waxaan ku leeyahay subax wanaagsan. haddaba muuqaalkayga maanta waxa uu ku saabsan yahay sida aan youtube communitygayga aan soo dhigay oo aada la wada socotiin. waxa aan communitygayga soo dhigay inaan video kasoo samayn doono ama aan kasoo hadli doono qofka lacagta ugu badan youtube-ka ka hela, walaalaha kale ah King CK iyo Drisla Abdi. haddaba muuqaalkaasi ama communitygaasi message-ka aan soo dhigay oo dad badan ay like dhaheen, waxa ay itustay in dad badan ay xiiseynayaan in video aan kasoo sameeyo muuqaalkaas. haddaba videogaas maanta ayaan go'aansaday in aan kasoo sameeyo walaalaha kale ah King CK iyo Idris Lacbi, qofka lacagta ugu badan youtube-ka ka hela. muuqaalkaasina waan hubaa in dad badani ay sugi laayihiin ama ay xiiseynayaan, maadaama labadani qof ay yihiin labada qof oo iminka ugu shidan youtube-ka oo dad badani ay isku haystaan, yaa lacag badan, yaa dabcan dadka in badan views badan oo ay daawadaan iyo waxyaabo aynkaasa. haddaba maanta ayaan xaqiiqada kuu soo gudbin doonaa ayada oo caddeyn wadata, ayaan ku tusi doonaa, waxaana ogaan doontaa qofka lacagta ugu badan youtube-ka ka hela. taasna macnaheedu ma ahan in aan lacagahooda ka xunnahay ee youtube-ka ka helayaan, balse wax walba youtube-kani dabcan waxaa loo baahan yahay qof walba inuu cilmi ka helo wax dadkii ku soconayo inaad usoo gudbiso. taas macnaheedana waxa ay tahay adiga isma xukuntid ee dadka ku daawada ayaa ku xukuma, maadaama video youtube communitygiga dad badan ay like dhaheen videogaasna ay macnaheeda tahay in dad badani ay sugayaan. ayaan go'aansaday maanta inaan videogaas kasoo sameeyo. haddaba videogeena maanta ayaan gudageli doonaa insha allah, balse inta aanan bilaabin muuqaalka waxaan sida caadadaheed daawadaha qiimaha leh aan kaaga codsan lahaa in muuqaalkani aad like dhahdo, sidoo kalena comment kasoo bixiso, saaxiibadaadan aada la sii wadaagto. haddii halkan aad ku cusub tahay, waan kugu soo dhoweynayaa. waxaad halkan aad ka heli doontaa insha allah muuqaalo ku xiiso gelin doona. fadlan subscribe inoo dheh, hani iska ilaawin gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaalada aan halkan soo gelino. like-taadu waxay ii tahay muhiimad ka badan in aad comment kasoo bixiso, sababtoo ah haddii like aad dhahdo muuqaalkan, macnaheedu waxay tahay in aad ka qayb qaadatay in muuqaalkani uu ku sii faafo youtube-ka. haddaba waa yahay videogeenii ayaan bilaabi doonaa ee ku soo dhawaada. waa yahay videogeygii waxa aan ku bilaabi doonaa sida aan idiin ballanqaadayba in aad ogaataan qofka lacagta ugu badan youtube-ka ka sameeya King CK iyo Drisla Abdi. haddaba waxaan soo geli doonaa mid ka mid a websaydyada lagu ogaado xogaha youtube-ka ama youtube-leyda guud ahaan caalamka iyo kuwa soomaalida intaba. haddaba websaytkaasi ayaan soo geli doonaa. websaydyo badan ayaa lagu ogaadaa xogahaasi, balse aniga websaytka aan ugu jeclahay waa websaytkan hadda aan soo galay, isaga ayaana dabcan ku ogaan doonaa insha allah inta lacag ay ka sameeyaan. haddaba websaytkii ayaan soo galay, kadibna halkan ayaan waxaan geli doonaa sidaan in soo dhaweeyo si fiican ay idinkugu muuqato. halkan ayaan waxaan geli doonaa inta youtube username-ka, ayaan waxaan geli doonaa magaca youtube-ka aan doonayo in aan ogaado inta lacag ah ee youtube-ku ka helo. haddaba ila socda waxa aan geli doonaa awalanba walaalkeen ah waxbaan qalday, waxaan halkan geli doonaa walaalkeen Drisla Abdi, kadibna waxaan dhihi doonaa search ayaan dhihi doonaa. aan isla socono qadkayga ayaa xoogaa iska culus iyo dulqaata, su-aalay weydiinayaan meeshan I am human, kadib insha allah hadda waa kaasaa su-aal ay weydiiyeen bini-aadan maa tahay, haan dhahay, kadibna halkan ayuu isoo gudbiyey. dad badan ayaa waa ujeedaa ciwaano fake ah laga sameeyey inta badan, balse
كان كواد واي ديوانكيس صحدا اه وحان جعلنا انا بل اسيغا ان جلنو ان اوغانو لعقت يوتيوب او كهرو وايه الى الصعود وناكسن صاحبيات وايه هاي حقتي مهمتي دا دنبا هلكان واي هلكان ايان اماني ام هلكان ايان سو استاغني وايه وايدين سو دوين يا سي اد ماشان حق بدن اد كلا دح بحدان ان ودو جيدان استيميتد مانثلي انس يو استيميتد يالي انس او اه مدة كواد او اه بشي قياسها لعقاها او هلو يو سند كي لعقاها او هلو وانكا اموسيا سيفي عن قضاو ماشان كدبنا واحد اوغانيسا لعقتا او نينكاني يوتيوب كو كهلو 1.4K إلا يو 22.6K لعقا او دحيسا يوتيوب كهلا سند كينا وادو جيدان لعقاهان ايو اسنا يوتيوب كهلا هذا هو ويبسايت كان سوشيال بيريد لوغو مغعابو و ويبسايت كاميدا ويبسايت يدا وغو حقتا وناكسن يوتيوب كا دبعان لغا هلو حقاها وغو فيعان ويبسايت يدا لغا هلو ايو كاميديا هاي وانا ويبسايت انت بدان عام بين شيئين وادو جيدان ان هل كان واد إلا فانتين و بشي لعقتاس ايو كهلا يوتيوب كا دبعان وادو جيدان واي هاي دلس لعب دا يو كاسي ها هادابا كينج سي كي محاد ايغا ليل هاي واي كينج سي كي نا وحا آن كالي هاي سيدي هاد او كالي ايان هالكا وحان جري دونا مقعا ولالكين كينج سي كي كينج سي كي فيلمس مقعا قفكا او بوحا هالكا انجلي سيدي يوتيوب او كسو غلو سي آدن قف kale ama meelo kale aad ugu qaldamin magaca YouTube uu ku soo galo oo sax ah halkaas geli insha Allah kadibna qofkii saxda ayaa heli doontaan si la mid ah asigana dad badan ayaa ciwaan feega ka sameeyay waa u jeedaan ilaa ilaa haga balse inta badan qofka koowaad ayay ka dhigan qofka saxda ah waayay hadaba halkan ayaan ku dhufaneynaa select channel ah waayay hadaba ila socod wanaagsan asagana waa idin soo dhaweynaya si aad u waatan lacagta oo YouTube ka helo muhiimadda waa halkan videoga muhiimadiisa oo idil meesha aan uga hadlayo waa halkan aan had idin soo dhaweynayo aad u wada jeedaan daawadayaal oo ah estimated monthly earnings hadaba estimated monthly lacagaha bishii elis ahaan lacagaha bishii oo YouTube ka helo waa intaas and 1.7K ila 27.3K wad u jeedaan sax and sanadkiina lacagahaas ayuu ka helaa and hadaba sida xogta ay inoo cadeeyneyso ma jecli inaan idin sheego qofka lacagta badan ka hela YouTube ka sababtoo ah aniga qudheedu hadda ayaan meeshan soo galay oo isla hadda ayaan ogaanayaa adigana hadda ayaa videogani aad daawanaysaa isla haddana waad u jeedaa dabcan qofka lacagta ugu badan YouTube ka hela taas macnaheedu waxa ay tahay in ani iyo adiga isku waqti aan ogaanay qofka YouTube ka lacagta ugu badan ka hela hadaba ku sheegi maayo hebel ayaa lacag badan kuma dhahayo sababtoo ah labada qofba waan ku tusay lacagaha ay YouTube ka sameeyaan ama ay ka helaan wayahay in halkana waa sanadkii lacagaha YouTube ka soo gala qofka lacagaha YouTube ka soo gala weeyaan waad u jeedaa halkana waa meesha aad ku ogaalahayd bishii lacagaha YouTube ka qofkaasi ka soo gala waan filayaa inaad ila fahanteen muuqaalkeenii maanta waan uga hadlayay qofka lacagta ugu badan ka hela YouTube ka walaalaha kala ah King CK iyo Drisla Abdi hadaba daawadaha daawaday fiidiyogan website-kan kaliya labadaasi qof kaliya ma ahan qof alaal qofka doontid ayaad weydiinaysaa kadibna su'aal sax ayuu kaaga jawaabi doonaa halkan si fudud waxaad u geli doontaa qof walba oo aad doonayso inaad ogaato lacagaha YouTube uu ka helo qof walba tusaale qof walba adiga tusaale ahaan badbaadi channel oo kale aan iska leenahay adiga waxaad doontid meeshaas gasho sababtoo ah
qofka aad doonayso inaad ogaato iyo qofka aan doonayo aniga inaan ogaado isku mid ma ahan. Qofkaad doontid ayaad ku ogaan doontaa insha Allah. Waayahay adiga calaaya xal, halkaas ayaad waxaad geli doontaa qof walba oo aad doonayso inaad ogaato lacagaha YouTube uu ka helo. Insha Allah waan filayaa in aad ila fahanteen. Qadkayga ayaa iska culus daawadayaal, laakiin halkaas ayaad ku ogaan doontaa lacagaha qofka YouTube-ka uu ka helo. Waan filayaa inaad ila fahanteen fiidiyogeyga maanta. Waxaanse si kaaga codsan lahaa walaaltinimo ah in muuqaalkan aad like dhahdo. Like-taadu waxay ka caawin doontaa janaalkan ama muuqaalkan waxay ka caawin doontaa in uu YouTube-ka ku sii faafo. Adiga si fudud ayaa iskaga daawanaysaa muuqaalka, balse dhibaatada ugu weyn aniga ayay i haysataa, ama qof walba oo YouTube-ka muuqaal soo geliya ayay dhibaatada ugu weyn haysataa. Dadkana si fudud ayay iskaga daawadaan. Haddii doonaan dislike ay ku dhahayaan meeshii like ay ku dhihi lahaayeen, ma aqaana sababta keentay Soomaalida ku qunfushay inay dislike waxyaabaha loo soo gudbiyay ee dhahaan. Haddaba si fudud ayaad iskaga daawanaysaa, balse dhibaatada ugu badan aniga ayay i haysataa. Maanta dhan waxbaa qaldamaya, maanta dhan waxaa kusoo celcelinaysaa. Insha Allah waxaan filayaa inaad ila fahanteen fiidiyogeyga maanta muhiimadiisa, waxaana kaa filayaa in muuqaalkani haddii aad daawato inaad like dhihi doonto, saaxiibadaadana u sii gudbin doonto, commentina aad kasoo bixin doonto. Sidoo kale waxaan halkan idinkaga ballan qaadayaa inaan u taaganahay codsiyadiina, waxyaabaha aad iga soo codsataan comment ahaan igu soo gudbiya. Insha Allah anigana video ayaan kasoo samayn doonaa. Fadlan aan isgacan qabanno Soomaalay. Waan filayaa in codsigeygana aad ii tixgeli doontaan, muuqaalkan like dhihi doontaan, saaxiibadiin la sii wadaagi doontaan. Haddii halkan aad ku cusubtahayna subscribe dhaho, haniskiilobin kambalaalka si aad u noqoto daawadaha kuwaad ee muuqaalada halkan soo geliyo. Waad mahadsantihiin. Tan intaan dib u kulmi doonana waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.